هذا وررکی وجود دنبال لحیریت قصاره کرده شد دنیا غالبا تی وحنا ورئيس كلاي لناي وريم ده بنان وقصو قبل كوغوي بري ومجي عيسو هي عبد الرحمن أحمد عبد الرحمن وصوله وحد وربحين نقص يساسي ده وحود عين أنا كده بهاي أدي هذا مع سنتاي عذاني أو عذاي شلي أو هاد أحد تاريخ المركة هذا لو عطني سجل كأبريل هلا شيء يا إن كده بات كنت نقف أو الشعب إن لقى لمتي دوني أي صارناين أنت عسيا عذاي حلا يا بارو لبي توين كي إبر هبي نمو دتك أو كنت نقف كبدان أها هلا شيء يا إن لو عطني لو كمل الأسلوب لا لا ساكي وربحنا صدع يا وحي هاين إن سد حكم أهل هلاي دتك لا أو أي أيجو مدة بلي ففهنا زائد على مش هيجن ومركي يوري سي عرين تاني دعو ضد مرتان روبي يجارسا يا هاد مركي يوري سي كدعو وعور بحنا قص يسامح حاسة وبي بالليل هاي دوني ده إني غالبا تو دتك هسا يصير رأيين شعبك دعو ضد بدن يا كسر علي ذلك نكين يا oo dadadka waxyaabo badan ay sababeen maanta oo ay ahayd 29 abril ayaa lagu balansanaa inay waxbarashada furmato ee dalka Kenya dadadka dartooda waxbarashadii dib ayay u dhacday oo waxa laga dhigay 6 abril in la furo waxbarashada waxana sababay dadad badan oo ka daay dhamaan dalka Kenya waagartay hadda dadka la xaqiijiyay inay arintan ku dhinteen tiradooda ma la sheegay saakay warbixin soo baxday ayaa waxa la sheegay in saddex kamid ah dadka la lahay ay dhinteen guud ahaan yaani labatan iyo kowne aanan wili jinin wixii ku dhacay dadka ku geeriyooday shilkan ama doonidan la qalibantay gabigood ma Soomaaliya mise dadkeena ku jira dad Kenyan ah ayaa ku jira dadka Kenyankaana waa ay ku yiriin Soomaali ayaa u badan Soomaalida ayaa badanaa kala goosha wadada Garissa iyo Nairobi marka la qiimeeyo ilaa iyo hadda maamulku war ma soo saaray dad la badbaadiyay hadii ay jiraan tiradoodu waa imisa dadka dhintay ee la xaqiijiyay tiradoodu waa imisa dad ayagoo nabad qaba la badbaadiyay wili warbixinada ama faahfaahina lagu ma helin laakiin saddex ruux oo dhimasho ah ayaa la sheegay dadkii la laa waxana la laa in ka badan 24 qof waa gartay Cabdiraxmaan waxaad warbixin dadka ka siisaa dadkan halkee ayay ka yimideen halkeey ku socdeen dadkani waxay ka yimideen deegaanka Madhogo oo ka mid ah ismaamulka Tanariva waxayna ku wajahnaayeen Garissa doonta waxa saarnayd in ka badan 100 qof waa ay qalimatay xalay abaaro 12kii ibar habeenimo xilli mugdi sii galayay dadka 22 kamid ah 100kaas qof waa la badbaadiyay oo booliska waa ay badbaadiyeen 24 kamid ahna waa ay suurtagal weeyeen in la badbaadiyo sababtuna waxa laga dhigay in ay mugdi ahayd oo ay adkeed in la badbaadiyo taakay ayaa la badbaadiyay 23 kamid ah ayaa lagu helay meed laga helay biyaha dhaxdooda arintani waxa keenay oo sababta la sheegay ay tahay in ay dadadka badan oo dalkani Kenya ka daay ay sababtay waa gartay marka ilaa iyo hadda dadka la la yahay tiradooda booliisku ma xaqiijiyeen magaalada Garissa wili lama xaqiijin 21 in ka badan ayaa hadda la la yahay wiliina way soconayaan warbixinada saabsan dadadka iyo roobabka ka daay dalka Kenya oo waxyaabo badan sababay wili ay way socdaan waa gartay ilaa iyo hadda marka ma la ogaaday waxa sababay in doonidan ay degto dadka rakaabka ay saarnaayeen sababtu waxa la sheegayaa inay tahay roobabka ama daadka ayaa zaid ah oo biyo badan ayaa daadadka ay sababeen biyaha badan oo ka imaanaya ismaamulada ay soo wada maraan daadadka sababtu waxa loo sheegayaa inay tahay daadadka iyo biyaha badan
أي سببها الروابط الداعي وقت عبد الرحمن وإلا يهدى وحور رسمي أو كسوة بحي مملكة غاريسة مجرى أو كو أدن أرنتان أنت أقولي ما يصاب بحين ما أنت أفرت قلب نما يا لرجينا إن يصاب هذا أرنتا وقت عبد الرحمن وأدي هذا وما سنتان أجد وما سنتان